taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sulub Axmed Firin oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka cusub ee booliska ay bilaabeen in ay ku xirxiraan dadka baraha bulshada ka wada kicin bulsho iyo aflagaado. Waxa uu sheegay taliyaha in ay jiraan dad badan oo xabsiga loo taxaabay kadib markii ay ku kaceen falal xadgudub ah oo ay ku jiraan kicin bulsho, iska horkeen dadka caasimada degan iyo dhaqan xumo kale. Taliyaha ayaa sheegay in aysan qof dambe ka ogolaan doonin baraha bulshada ay kacayaan madaxda iyo dadka kaleba. Waxa uuna xusay in qofkii wax sheega la soo xirayo lana weydiinayo caddaynta wixii uu sheegay. Maalmihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada xoog ugu jiray dad dhallinyaro ah oo u isticmaalaya baraha bulshada si aan ahayn sidii saxda ahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan u sheegno, ciidanka booliisku wuxuu ka shaqeeyaa amniga, wuxuu ka shaqeeyaa nabadgelyada, wuxuu ka shaqeeyaa degenaanshaha, wuxuu ka shaqeeyaa cadaaladda. Qof kasta oo muwaadina inuu dalkiisa uu ku helo xorriyad, inuu ku yeesho sumcad iyo wanaag uu ku joogo, inuusan waxad guduba uusan kala kulmin bulshada uu ku dhex nool yahay, waxad guduba inuusan kala kulmin ayaanu ilaalinaa, waan ku shaqaynaa annagoo taas ilaalinayna. Waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur baynu leenahay, nidaam kale waynu leenahay oo kala dambeyneed oon ku shaqayno, oo dalku leeyahay, dowladduna ay ku shaqayso, shacabkeennuna uu maaragtay lagu dhaqo. Wixii ka baxsan inta uu nidaamku u ogol yahay muwaadinka, wixii ka baxsan muwaadinka ku dhaqma, xaq waxaanu leenahay inaan soo qabanno, la keeno xarumaha ciidanka uu leeyahay, la weydiiyo waxaanu ka hadlayo, caddaynteeda la weydiiyo. Hadduu qof aflagaadeeyo oo shaqsi u aflagaadeeyo, intayna shaqsigii kale ayna isgaadhin oo ayna isu jawaabin, inaan soo qabanno, aan horkeenno maaragtay aan keenno xarumaha maaragtay ciidanka uu leeyahay, saldhigyada la geeyo, saldhigga markii la geeyana la weydiiyo, keliya wixii uu ku hadlay sax ahaanshaheeda la weydiiyo, uu caddeeyo. Qofkaas waxaa laga rabaa inuu caddeeyo waxaanu baraha bulshada la soo istaagay ama uu qadafka shaqsi uu geystay ama uu qaranimada u geystay, in la weydiiyo oo la dhaho caddee, xageed ka keentay waxaan, caddaynteedii baa lagaa rabaa. La jirdili maayo, wax kale lagu samayn maayo, inta uu asagu sheegay keliya ayaa la weydiinaya. Meel xidhan kumuusan samaynin, uu keligiis uu ogyahay maaragtay warka kumuusan sheegin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u jeedo makhraatika ah. Wixaad ummadda Soomaaliyeed aada u sheegtay, hadday tahay qof laga aflagaadeeyey oo si shaqsiya loo aflagaadeeyey, hadday tahay wax bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ceeb ku ah, hadday tahay wax qarannimada lid ku ah, waxaa la weydiinayaa keliya inuu caddeeyo waxa asagu uu sheegay oo meediyaha ummadda Soomaaliyeed uga sheegay. Waxaas inuu ka jawaabaa laga rabaa. Hadduu ka jawaabi waayo oo saxaansheeda sheegi waayo, oo ciidanka booliisku markay baadhaan ay ku qanci waayaan in waxaan uu muwaadinku uu sheegayo, qofka muwaadinka uu ka sheegaya inay sax tahay lagu waayo, waxaa la geynayaa cadaaladda la horgeynaya. Marka qofka makarafoonka intuu qaatay ama media uu iska duubay maaragtay taleefan hama iskaga tuuba ama samicad ha qaatee baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeed hortooda wax ka sheegay, wax uu sheegay ayaa laga rabaa inuu caddeeyo. Wax kale oo loo haysto oo loo geysanayo mid ma jirto. Hadduu caddeyn waayo, sharcigaa la horgeynayaa, wixii uu ka heluna leeyahay waa isagu isku difaacay. Marka taasna waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, dadka ku dhaqmaya waxyaabaha aan munaasabka u ahayn jiritaanka dadkeenna, muuqaalka dalkeenna, deris wanaagga, ehelnimada, dowladnimada aan saxda u ahayn, in laga waantoobo oo aynu u gudubna inaan dalkeenna aan dhisanno, inaan wax fiican oon qurxoon
ama muuqaal qurxoon aan ka gudbinno dalkeena in la iska dhaafo waxaan adigana nacfi ku lahayn ehelkaana aan nacfi u lahayn dalkana aan nacfi u lahayn inaad iska dhaafto ood u beddesho wax wanaagsan oo maaragtay wanaag adiga kuu soo jiidaya inaad maaragtay aad u beddesho intaasaan yaan ka codsanaynaa maaragtay dhallinyarada ku hawlan inay maaragtay intay mikrofoon qaataan ama kamera qaataan iska soo duubaya wax ama kicin ama maaragtay waxyaabo kale oo aan saxaanshaheedu uusan fiicnayn inay wax wanaagsan ku beddelaan ayaan maaragtay u sheegi lahayn. Inta aan soo sheegay baana waajib nagu ahaa annaga inaan samayno oon qofkaas waxa uu sheegay saxaanshihiis hadduu isagu gar leeyahay inaan cadaalad u raadinno haddii uusan gar u lahayn oo waxaanu ka hadlayaa wax qadaf isagu geystay ay tahayna inaan isaga cadaaladda geyno. Hadalka taliyaha ka soo yeeray ayaa imaanaya xilli xabsiyada Muqdisho la dhigay maalmihii la soo dhaafay dad badan oo isugu jira kuwa baraha bulshada isticmaala iyo dad kale oo iyana ku dhawaaqay hadallo kicin ah ay dowladdu dhibsatay. Wararka, warbixinada, wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashadda kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo websitekeenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.